fala funk rock ah team mobile ka way ga chaftan ba team mobile ba ah maana robo lf u san ugu jira way ga dhamaatay ibaa markaas bay ku dhacleen amerikan ku soo xaran sida qoxooti aanu u qiiqeyn maxaa naga dambeeyanta inaan kaba la-aan iyo ya barlaanka ya se salaam badan sacuudiga bay ka tugsan jiraan kuwan bismi illaahi raxmaan raxiim labadiina waxaan leeyahay maxaad iga fiirinaysay meelaha rashiin ma dhowaa noqoteen aabba waxaa fulistaan baa sawcuna hadhiga cala iska dhaqmaba ya horta dhegaysta labadiina maanta waxaa meesha u taaganahay horta labadiina inaan dhalo waxaan usoo jeeda afar bilood baan usoo jeeda inaan labadiina kale in dhalo ma garateen shimbiroo kuma dhicin acuudu billahi meesha telefoonkan waa laiga goostay kuwa tiim mobaleka inkaana ku dhacday horta talaan isiiyo aniga waan qulqulaya farxiifiska waxay dhihi jirta maarata wadada ku qulqul soo maahan aniga hadda waan qulqulaya adama haysti daw ani maxaa ka aqaana aabu wuxuu shingoo dhan ma fahmoyn kana waa iga hadlaysa ciyaalka waxaa noqotay caadi isku istaajiya nafis keliya sida tamanaa jirta adaweera garbku soo baxay ni weyn iska dhig hadalno anaa waxaa sidoo kale daawo oo dhacday aan la siisay noomnar iskarkeen anaa kuu sheegay wuxuu gar u leeyahay ninkan ninkan garkaan oo iga raacay adigana gar la-aanka hooyadaa baa ka raacday hooyadaa baa gar lahayn ogtaa hooyadii maxaa samaynaya gar ishaar ma leh horta waan socdaa aniga waan ikaxaynayaa waddankii waxaan geynayaa cadaado waxaan rabaa inaa geela iyo ariga iyo dhaqankii iyo diintii aa soo baratay baan rabaaaniga xagardheer waxaan iga soo waday idinkoo baadiyaha joogaayo iyo qiiqaayo iyo islaantiina waa imaatay raayaa ka dhacday way daba taagan tahay masiibo la indhaga wey masiibo la indaba dhigo wey ya maxaaaaaaa waa socdaa wadada qulqul baan ku jirnaya waa ila qulqulaysaa ama saddexdadaa ku siinayaa aniga waxaan u socdaa meel layihahda cadaada maqasha xaggan ujeeso aniga ay soo fiirin xaggan dadkan fiiri waxaan kuleeyahay ilmihii waa wadaa maraykanka hadda dhaqan xumaa lala joogaa mid xiix iyo mid alaafyadiis iyo mid baby wixiina waa dhamaatay waa kunaa shan iyo toban sano maraykanka jooga maxay ku hayaan koofiyada xuxun inay ku gashaan nimankan firinjeer magdal qaaday firinjeer si usoo socdaan ay cuskanayaan barteen adiga waxaan kuu sheegaa waxaas ilmaha hortoodaan ku dhihaa cadaada geesiga adi maxaa qabanaya markaan waa bidig sugee waxaa weeye anaa u shaqaynaayo dowladdan waxoogaa mishaar laga siinayaa marka ilmahana diin iyo dhaqanka inay soo bartaan baan rabaa hadeerhaadhe guriga kiraan ka baxsada xabeen walba qayladaada dagaalkaada waxaan waxaan u adkaysan kara maa ma fahmt waxaanaa tirinaysa maaqan qayladayga aayar haddii kale boolis badan kuwaca waddanka sharci ku leeyso moogin markii la gaaro kow iyo tobanka wax soo joodi kara male shaqaan leena habeen walbada qayladaad iyo murankaadi adi ilmaadaano ibaadaha kilada naga bixi saaxib sida noo dhan anagaa balaaya aragnay adeero horta kiraday lama bixiso iskuwa ya booliiskaa sheegaysan obama haataa maaragta obama militarigan u wac waayo sababto ninkaada suud kaxinay ilmahayga waxaa iga dhaqan xumada iga baraya adiga weyn ilmahayga waxaan doonayaa inay diintii ii soo bartaan iyo mataqaanaa geela waa gacal waana gaadiid waana gaashaan waana gerdub inay ku gaaraaraan baan rabaa inay isgiijiyaan ma rabaa inaan say wasaab inay dhaa ma rabo carabkoodaa waad kaada bay kuwan geelow waxaan aad sheegaysa waa laga baxay ilmahan american waa koofiyadaha ay qabaan iyo nolosha ay ku jiraan
waad arkaysaa dadna ma jiro dadna ma jiro wax kaa dambeeya male ilmaha intii aad soomaaliya ku celin lahayd oo dee gaajo oo ay u dhiman lahayen wasaab hadhaho sarwaalku dabadaha ka dhaco america nabada ha joogeen ilmaha ka waalin baa kuleynayo aday kaa waalata dad rabto naftaada nacday saxibada u iska bax taasi ma yeelaayo kolay xaaskayga la tashanayaan maxaa leedahay aniga aad noogu soo raysan ninkan booliiskiisa waxa iga daran baxoogaa maxaanaa kale maa jirto nin walba waxa u darnay kolley odayaasha baxa waxba raadiyaane lugta ku dheg lugta yuusan aeroportka dacwad ka dhig ilmahana yuusan kaa fogay waxaad weliba gelan kara helaysaan ilmaha ragga ragga haba u wadaa dhi wallaahi lagu yeeda gacan baa ac laga siinaya meel looga dhaqaaqay haddaan dhihin de lagu xoogaa ssidiisa ninkan keena bin gameka kale kii raga nimada in la ciyaarayo mogo baraf dhexaad la barayo laga jin maahan sheeg nimankan ta saddex jirka garka ku bixiyey full stam leh waay game waa ka jira saddex duureed baa la dheelaa kimiko kimiko baa la dheelaa geela la raacaya ariga la raacaya waa la soo dabaalanayaa dhudhumisho dhakac dhakac sida farxiya kaba yar maheen alaabtaas baa la samaynaya marka ilmaha iga luminina waxa uu kuu sheegaa hadda dhaqaaqi waa soolaha saddexdaada inta ku helaysa ama ninkan baa raacaysa masaanaa ku qabmisa ma ninkan baa ku qabo horta saddexaa sheegay sagaal haddii ka dhigtid naan ssidaa murugi waasi waa ku eeti baxad mogdo yaragaa biilaada ariga ha adaaba saan laclac wey maxaa ka qabanaya soomaaliya meelkaad baa dhaqaajinay soomaaliya waxaan ka qabanayo anaa garanayo iska dhaaf maxaa qabanaya maxaa usocod dowladda ka qayb galayaa yaa rasuulullah yaa xabiibillah dowladda adigu baa waa dilantay waan tagaynaa kolley hadda waa xal yar hala baxo